madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cagjar oo ku dhawaad 7 uu socday dagaalkii ciidamada dowlad deegaanka iyo Al-Shabaab dhex Mareykanka dibdib ugu laabtay maanta magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in guulay ka gaareen si adagna iskaga difaacaan weerarada uga yimid Al-Shabaab madaxweyna Cagjar waxa arabku ku dhuftay in weerarka cuslay Al-Shabaab dhowrka jeer uga ekeen dowlad deegaanka oo ahaa mid la soo abaabulay muddo sanada balse ciidamada dowlad deegaanka ay u suurta gashay in muddo kooban ay ku soo afjaraan waxa weeye runtii wax ajiiba ya marta ka dhacay ciidamadeenu waxay jiriyeen qorshe ugu yaraan sanad la diyaarinay ayaa ay ku burburiyeen waxa saddex cisho ka yar aba yaraan marka way ku tusi kartaa qorshaha intaa leeg ee saddex saa lagu burburiyey waad garan kartaa waxaad garanaysaan maraal jabaade ka jira deegaanadeena 200 wiil oo meel gashay inay qaadeen jirtay 2 sano ama 3 sano in la daba wareego oo shacabka ku dhibaatoodaan xaal shacab iyo xukuma noqonaagaas dhanka kale Mustafa Cagjar madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu sheegay in dhowaan uu bilaaban doono wajiga labaad ee howlgallo ballaaran oo ay sameyn doonaan ciidamada dowlad deegaanka Liyu Police kuwaas oo lagu bartilmaameedsanayo Al-Shabaab waxaa loo baahan yahay in aan feejignaan dheeraadan bujino feejignaan dheeraadan gudaheenna dad cadow ku jiraa jira soo gelaya marka haddii 4 sano ay keentay waxoogaa inaan seexanno xagga nabadda aan isni meel walba dadka u furo oo xiriirkii hal hagaajiyo aan isniri waxaanu kale in naga iman karo waxay inoo tahay baraarig hor laysawna inaan feejignaan dheeraada shacab ahaan muujino fikirka Al-Shabaab iyo argagixisada iyo ficilkooda toona fursad yar inaan siinna maaha saddexdaa fariimood ayaa dhigay inaan uga faa'iideysto soo dhaweyntan quruxda badan ay samayseen ta kale waxa weeye qorshaha wajigii hore uu dhamaaday argagixisay saddexda aad isku dayay inay kasoo gashay deegaanka muxuu ahaa wax maanta farxada oo cararay wax la qabtay iyo wax la diyaar garay haba yaraatee wax ay ku guuleysteen ma jiro xitaa kuwii ciidankeenna inay waxyeeleeyaan maalinka hore ay u suurto gashay saddex laab ayaa laga dilay taana lagu taa saddex laab wixii taata weerarka ciidankaasi ciidan bilaash ku shiiday maahayn runtii ciidan 10 adag u dhigay ayay ahaayeen aad iyo aad u mahadsan yihiin agoontoodii iyo muxuu ahaayey ciddii eeladahayd iyo wuxuu dhibaatooyinka waa la qaybsanayna xukuumad ahaan eegana waa bilowna qorshihii arrintan wax laga qaban lahaa maalmaha soo socda soo badhigi doona hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cagjar ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta war ka soo baxay dowladda Ethiopia ay ku sheegtay in dagaaladii dhacay Al-Shabaab looga dilay 294 dagaalame u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena